waa Kaltuun Naasir Hussein waxaan ka socday magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco Gabaygan tartanka kaga qayb qaatay waxa la yiraahdaa baaq suugan burudliyo murtan soo bandhigayaye bararuga dadkayga nida boqol kun no jeer baaq waxaan u dirayaa dhammaan beladaadiniye baaq waxaan u dirayaa dhammaan beladaadiniye bay dhaba hargeysiyo jigjiga badhan ilaa faafan beled weyne xamariyo bilbela buramiya awdal burtin liyo bahdaydii sanaag bay ciidaha yaalla boosaaso xeebaha birbira gacalka buhoogle boosaaso xeebaha birbira gacalka buhoogle beel qura dad koowada ahoo nabad ku bashaala geygo barwaaqa ah dhulko badarkii u hawray berigiyo badeeno nimcadu gees kastaaba buuxdo baahida shisheeyaha dadko badi ka wantoobay jeero dalkeennii bilaa bilicdiiso nurto beegsan maayo guuliyo inaan libin ku banaaye baratamay dhulkeenaan rabaa inuu baara meel lagu aan hormar iyo meel lagu gaaraa waa kolka la ilaashado afka hooyo dhaqan diin fanaaniintuna xaggaa kama maqno diintu ha noqoto afka hooyo ha ka noqoto dhaqan ha noqoto fanaaniintu xaggaa bay joogaan. Waxaan halkan u xulanay safarkan ee aan ugu qabannay abaalmarintan. Waxaan dibuuti ku aragnay dad dhaqanka jecel, cayaarihii dhaqanka oo halkan ku haray, gabayadii, fanaaniintii, abwaaniintii oo dhammaantood runta marka la sheego heerkoodu aad u sarreeya. Marka munaasabadan aan hablaha ugu talagalnay, rag badan ay weydiiyeen maxaa raggana ugu darweydeen. Marka waxaan iri abwaankana wii sheegay abwaan Abuukar Shalay. Markii horeba afka waxaa la yiri afka hooyo soo maaha. ayaan ku hambalyeena gabadheen waa adag kasi waa gabadha gashay kaalinta gooba ee af soomaaliga gabaygii ay qabatay b b c anaguna waxaan leenahay haddaan la dadweynihii reer jabuuti aan nahay ee fanka jeclaa ee moogsoonta soomaalida u turjumaya af soomaaliga ku soo dhawo baan leenahay hooyodalkaaga hooyo kaltuun jabuuti welcome to jabuuti baan leenahay b b c dana waxaan leenahay ayaan u celinaa b b c da sida xarakada gabayada ay goor kasta af soomaaliga ay u noqonaysa b b c da waxaan u celinaynaa abaal gaara oon la iloobi karin baldareenkaaga nooga waran guul ayaad gaadhay maanta shucuurtaadu waa sidee aad baan u faraxsanahay waxaan halkan uga mahadcelinayaa bahda b b c da oo mar kasta ka qayb qaadata dhiirigelinta hablaha hal abuurka ah sanad kastana u qabata xaflad sidan oo kale
waxaan jecelahay inaan fariinalka noogu diro dhammaan hablaha wax curiya ee Suugaanleyda. Waxaan leeyahay hibooyinkiina hala baqan inaa soo bandhiga. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa hadda tiim BBC-da. Hawlaha aad Suugaanta Soomaaliyeed u haysaan ayaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa, oo waa qayb naga mid ah BBC-du. Dhaxalka iyagii oo dhan baa yaalla, haddii hobol ku dhinta iyo ku noolba taariikhda iyadu halka ay taalla ee beritoole markaan dhinta laygaga sheekeynayo weeye BBC-du. Iyo hawlaha maanta aad bilowdeen ee tartanka habluhuna uu ka sii xag jiraa, imisuu ragmarayadii maanta se hablo da' yaryar oo weliba dee aan da'dii lagu gabyayay gaadhin sanadka dhaneed u qabateen, iyo sidaa aad uga soo xulateen hadda gabayga number one-kaad siiseen maanta mid u qalma weeyey, sababtoo ah waa gabay nabadeed.